qaybna kamid ah guddiga Soomaaliland oo qabilsanaa wada hadalada Soomaaliland iyo Khaatumo oo qayb kamid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay fariin u direen waftiga Khaatumo ka socday heshiiska kula saxday magaalada Hargeysa waxaana waxba kama jiraan ku tilmaameen sida ay u sharaxeen qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi iyagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan qodobadii ay ku heshiiyeen waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya wada hadaladaasi weyn la socotaan saxafadu in dowladdu soo socdeen xukuumadda Soomaaliland waxay dadaal badan ugu jirtaa kana go'an in wada hadaladaasi ay laga midho dhaliyo heshiis buuxana ay ku dhammaystirmaan guddidan waxa ay si buuxda ula shaqaysaa guddi ka tirsan Khaatumo oo muddooyinkii xilliyada qaarna ay kulmaan wadahadalka intii dhowaan Hargeysa ku dhammaaday uu ugu dambeeyey inta kalena ay xiriirka isgaarsiinta ay kaga wada hadlaan waxa ugu weynaa nuxurka ugu weynaa heshiiskii ay intii dhowaan Hargeysa lagu galay wuxuu ahaa in shir loo dhan yahay maxaan ku dhahdaayee lagu qabto magaalada Burco si shirkaa loo qorsheeyo waxaa loogu talagalay markaa inay laba guddi shirka isugu yimaadaan labada guddi markaa inay diyaariyaan hannaanka iyo qaabka tirooyinka dadka xilliga shirka la qabanayo shirka maxaan ku dhahdaayee loo dhan yahay markii horena uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa laisla waafaqay xilliga uu qabsoomayo ergooyinku sida ay ku imanayaan hadda imika anakuna kama hadli karno iyagu hadday ka hadlaana waa xilli maxaan ku dhahday hordhacoo deg dega oo laga yaabaday inuu turxaanba ku keeni karo maxaan ku dhahday arrimihii shirka laakiin marka labada guddi ee iyaguna ka mid yihiin isu yimaadaan ayay goynayaan maxaan ku dhahday arrintaa dhaqdhaqaaqa waxaa riyihii wada halka ka Khaatumo lagu wada hadlay waxaa la gaaray heshiis ah in kogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey shirkaas beesha loo qabanayo waxaa laisla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafkarad sidii loo qaban lahaa in markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee dhinacna kasoo jeedo Khaatumo dhinacna dowladda kasoo jeedo in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa kasoo qayb galaya shirka maxay noqonayaan qaabkeeba dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka soo uga soo qayb qaadanaysaa qaybaheeda kala duwan hadday tahay beero hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto ama aqoonyaha soo dirsato ama qabaail sidii ay waxu qaybsan jirtay qabaailyada soo dirsato lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajendaha xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo sidii lagu yiqinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan wa Cabdisalaan Axmed Cawd Cabdi Jermani Somali Cable TV Hargeysa.